السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن قصكنا هاي مجال ضع عينا بيا حرب تقبل كسرار. فكر نقد دوان اسمه مبلغ عشان بيجي جروب. and برامج كارو عن جو كتلة جلي دكان مجال ضع عينا بيا قبل كسرار. أنا نمو حن كرو كرو نويلة دوائر أو أبو أنا يانلة أو هلابورة. and أرسي أيانلة كسرلو برنامج كني. and وهرين أديكو بيشتغل مجا عاجو بلا باي. بسم الله الرحمن الرحيم. مقعدي هو يعني لاعب رشيد عبد عوري أنا مقعد له هاي إن بهذا إن بلبل لارشميريا هذه أدوان في مهد عين اللي يرسله ونعكسن هاد برنامج كين إن نبص مرتقاتين إن كل حلابور كقبل كسرار بنك بده هاي أبو ألمي هي حلابور كقبل كسرار أيوب بنك بده هاي هون كم أصلا يرسله بس سويت برنامج كين سدا إن أبروش تي عشرة إن مسوين بدن وات رسي and amma tixa badan oo adigu aad leedahay oo tirisay and bal bulshada hanid kamida tixaan bartay maadaama oo aad tahay wiilad u daayir gudeynta in leegayaad ku jirtay saaxadna abwaaniinta la oran kara ee walaal saaxadda abwaaniinta waxaan ku jiray ilaa adigu 7 sano meelaha 2013kii aan raaday kirintii suuganta iyo halabuurka and masha Allah de wiilina uu ku jiraa and waxaan idin wadaa horta maansan ku bilaabaya maansan la yiraahdo and okay hadaba aan ma soo in ka tirisay ama aan taxaaga mid kamid ay inuu bulshada la wadaagno waxa kamid taxaag in waxaan idin ku raysinaya maansa la yiraahdo daawo gabay la yiraahdo daawus in gabaygan wuxuu ka warramayaa oo bulshada iyo wacyigeedu ka warramayaa iyo sida ay bulshadu tahay gabayga inta ku guda jiray waxa su'aal qabsanaya nin la yiraahdo maxamed baarud maxamed yunis baarud loo yaqaan oo isaguna abwaan oo naad iyo saaxiib uu nahay oo jooga jeyne in gabaygu xoranayo yunis oo dadnimadii wacnayd loo daranaa gabi oo diinteenii mudnayd walaa loo dardaari wariyey dubaaqii haboonaa dadkani doorka ka howleel daabaca waxaa loo diraa gaalka diinta caasiye bal durduuro tixdeeda alifan dowlad ku salaysan ducfi iyo qabyaaladii dad iyo hawo waxay dilay dareenkan ka qaadaa nafluhu diidaya wali dareenkan ka qaadaa nafluhu diidaya wali nin qabyaalada moodaya waa dayus tarane isku duubnidii wacnayd inta uu durayn abide allah ayuu diirka noo dhibada daayin oo jiree afarta daadiyaan bartiyo deel makay gaajay geeyada dalxiiska miyaan dadabu heeseeyay doogii cagaarkii miyaan faraska daaqsiyay deelqaafka waa tan ka tiray gabaygii daawuse ninka gaalku soo diray intaa dhaqanka diidaaya daayartii haweenkii kalaab dabad u saaraya dimuqraadiyad weeyaan wuxuu nagula doodaaye dareenkan ka qaadaa nafluhu diidaya waliye allah ayuu deerka noo dhidbada daayin oo jiree afarta daadiyaan bartiyo deel makay gaajay geeyada dalxiiska miyaan dadabu heeseeyay doogii cagaarkii miyaan faraska daaqsiyay deelqaafka waa tan ka tiray gabaygii daawuse abwaan oo dantoodii ka taga dhalintii doornayde qaar baa durbaanada u tuma dibad shisheeyaade doonyaha waxaa loogu raray sidii aad dhamaankiye daldalaad waxay ugu jiraan cadawgii daahnaaye daldalaad waxay ugu jiraan cadawgii daahnaaye badaha waxay ugu daateen waa daciifnime dawarsigay u doorbide dawarsigay ka doonteen gaalkii diinta caasiye ma daleeyaan xaqii daayinkay dhigaye allah ayuu dadkayga ka yeelkuuyay diinta dhabu qaata afarta daadiyaan bartiyo deel makay gaajay geenyada dalxiiska miyaan dadabu heeseeyay doogii cagaarkii miyaan faraska daaqsiyay deelqaafka waa tan ka tiray gabaygii daawuse in gabayga daawusnayntaas uu ligeegyay oo gabayadasu ka warraantay